ogeysiis haddii qaar ka mid a shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka ee Somaliland ay rabaan inay u tartamaan doorashada kuraasta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka waa inay iscasilaan 90 maalmood ka hor maalinta doorashada loo asteeyay. shuruudaha looga baahan yahay murashaxiinta u tartamaysa golayaasha deegaanka ee dalka. shuruuda koowaad, murashaxa golaha deegaanka ee Somaliland u tartamaya waa inuu haysto kaarka dhalashada ee muwaadinka National ID card. waa inuu haystaa kaarka codbixinta oo ah degmada uu ka tartamayo. waa inuu haystaa caddayn ah in da'diisu aanay ka yarayn 30 sano. waa inuu sitaa warqadda dambi la'aanta. murashaxiinta golaha deegaanka ee ka tartamaya degmooyinka darajada E waa inay haystaan shahaado jaamacadeed oo heerka koobaada degree. murashaxiinta golaha deegaanka ee ka tartamaya degmooyinka darajadu ay tahay B iyo C waa inay haystaan shahaado aqooneed oo dugsi sare ah. waa inay sitaan warqad caddayn shaqo ah oo ugu yaraan 5 sanadooda ayaa looga baahan yahay murashaxiinta ka tartamaya golayaasha deegaanka ee degmooyinka darajada E. halka murashaxiinta ka tartamaya degmooyinka darajada B iyo C caddayn shaqo oo 3 sanadooda. murashaxa golaha deegaanku waa inuu caddeeyo inuu yahay cashuur bixiye degmada uu ka sharaxan yahay. sidoo kale waa inuu caddeeyo hantidiisa mood iyo nool ee uu ku leeyahay degmada uu ka sharaxan yahay. murashaxiinta golayaasha deegaanka ee ka tartamaya degmooyinka leh darajada E waa inay keenaan warqad caddaynaysa inay bixiyeen 15 milyan oo shilinka Somaliland. murashaxiinta golaha deegaanka ee ka tartamaya degmooyinka darajada B waxaa looga baahan yahay 7 milyan oo shilinka Somaliland. halka murashaxiinta golaha deegaanka u tartamaysa ee degmooyinka darajada C looga baahan yahay 4 milyan oo shilinka Somaliland. murashaxiinta u tartamaya golaha deegaanku waa inay keenaan caddayn shaqo ka tagid ah haddii uu ahaa shaqaalaha dowladda ama ciidamada qaranka ee kala duwan. waa in uu keeno warqad caafimaad oo caddaynaysa inuu xilkaasi gudan karo jir ahaan iyo maskax ahaanba. murashaxa u tartamaya golaha deegaanku waa inuu saxiixay xeerarka anshaxa iyo doorashooyinka. waa inuu keeno codsi ah inuu u tartamayo doorashada, caddeeyana inuu buuxiyey shuruudaha xeerku uu qorayo. shuruudaha looga baahan yahay murashaxiinta u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland waxaa looga baahan yahay murashax kastaaba inuu haysto kaarka dhalashada National ID. waa inuu haysto kaarka codbixinta oo ah gobolka uu ka tartamayo. da'diisu waa inaanay ka yarayn 35 sano. waa inuu haysto warqad caafimaad oo caddaynaysa inuu jir ahaan iyo maskax ahaanba caafimaad qabo. murashax kasta oo u tartamaya golaha wakiiladu waa inuu haysto shahaado dugsi sare ah. waa inuu sito warqadda dambi la'aanta. murashax kasta oo u tartamaya golaha wakiilada waa inuu haysto warqad caddaynaysa shaqo ka tagid haddii uu ahaa shaqaalaha dowladda ama ciidamada qaranka ee kala duwan. murashax kasta oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland waa inuu keeno caddayn ah inuu bixiyey 40 milyan oo deebaaji ah. sidoo kale murashax kasta oo u tartamaya golaha wakiiladu waa inuu saxiixay xeerarka anshaxa iyo doorashooyinka. waa inuu qorto codsi ah inuu u tartamayo doorashada, caddeeyana inuu buuxiyey shuruudaha xeerku qoray. murashaxa isku soo sharaxay golaha wakiilada ama golaha deegaanku waxa uu xaq u leeyahay inuu ka tanaasulo. hase yeeshee waa inuu qoraal rasmi ah u soo gudbiyo xisbigii uu ka sharaxnaa iyo komishanka doorashooyinka qaranka ugu yaraan 40 maalmood ka hor taariikhda codbixinta.